madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ugu mudan ahmed cabdi kaari oo weheliye wasiirka gaashaandhigga dalka abdul qadir maxamed nuur ayaa maanta degmada gurceel ku booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka guutada 72aad ee abu dujana oo ka soo laabtay fasaxyo gaaban oo ay ku jireen kuwaasi oo hadda u diyaarsan inay ku biiraan howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalka ciidankan oo lagu kulmiyay xerada harqaboobe ayay madaxdu kula dardaarmeen inay libin ka keenaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta kuna daysadaan geesiyaasha maalmihii la soo dhaafay casharada laba ilowaanka ah u dhigay khawaarijta wasiirka difaaca dalka cabdul qadir maxamed nuur ayaa ciidankan ku sifeeyay kuwa laga sugayay inay khawaarijta kala soo baxaan godadka ay naflacaariga kula dhuunteen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa meel walba oo ay joogaan shaqada wanaagsan ay qaranku u hayaan waxaan ku ammaanayaa sida qadarinta leh ay ugu soo samreen muddada dheer ay furimaha taagnaayeen haddana waxaan rabnaa inta dhiman dhammaystirkeedii in loo soo taagnaado gaar ahaan guutadiina deegaanadan hadda aan joogno oo ay maaragta ugu horeyso meel 100 kilomitir aan dhammayn oo khawaarij joogto waxaa liidinka rabaa inaad ka fogeysaan shacabka ka fogeysaan ummadda ka fogeysaan iyaguna godadka ay ku jiraan laga soo saaro saad la socotiin waayihi hadda ugu dambeeyey waxay ku soo hareen godadkii ku soo hareen meel tuula ama ceela ood khawaarij ugu tagaysa ma leh godad ay ku dhuumaalaysanayaan oo sidii maaragtaa xayawaanka qaarkiis ayay madaxyadooda ka soo jeedaan inaad ka soo saartiinaa liidinka rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye oo ugu dambeyn khudbad dhiirigelin dardaaran iyo tusaaleyn ah u jeediyey ciidankan ayaa sheegay in ballantu tahay in saacadaha soo socdo iyo maalmaha xiga ciidankan ay ku kulmaan gooba laga keena guulo hor leh haddii fasaxu noo soo dhammaaday annagu dee fasaxu wuxuu ka mid yahay dagaalka waa inuu lasoo nasto loo soo nasto dabadeedna intay shaqadaas sii hayaan geesiyaal kale oo ciidamada qarabka sida ka mid ah iyo bulshada soomaaliyeed hubka qaadatay hadday idinka iyo ciidamo kale intaynan ayayna sugaysaa waajibkaynaan gudanaynaa waa ku dhaqaaqaynaa hawshaynaan gelaynaa insha allah waxaan kaliya soo dadaadmaynaa hal qof waqtina laga dhimi maayo waqtina lagu dari maye si casiimo iyo geesinimo iyo dadnimo leh aan uga soo baxno la dagaalanka khawaarijta sida rag hore uga soo baxeen wallaahi inaan dagaalan loo dhimanayn dagaal la-aanan la noolaanayn hadday taladoodu tahayna qof nagama hareen ee waxay awoodaan baan jirin maantana iyagaa gabaabsiya kumanaan daadsan yahay meydkoodu daadsan yahay dariiqyada haddana gebagaba jooga waxaa noo ballana ilaahay idankii magaalooyin kale iyo meelo kale oo maanta ay kusii dambeeyaan inaan ku damaashaadno ku dabaaldegno dalkana ka xorayno guul iyo goobanimona soomaali gaarsiino halka kaliya maahan deegaanadan kaliya maahan guud ahaan geyiga soomaaliyeed geed ka mida intay joogaan waa galayna dilayra cabdullahi warsan warable warbaahinta qaranka gurceel